asalaamu calaykum raxmatula wabarkaatuaawadaya qiimaha badanuna soo dhawaa barnaamijkeena xulashada ciyaaraha wararka ugu dambeeya suuqa kaliibsiga ayaan saakii ku eegi doonaa iyo heshiis dhacay ayaan isla eegi doona bka iloobin mahasandn hadii aan firo wararka suuqa kalibsiga kooxda kubada cagta manchester city ayaa qalqaalo ugu jirta xidiga deglan ris siday uga soo qaadan lahey kooxda kubada cagta ee wetamwli kooxda kubadacagtae arsenal ayaa xidigaala xiriirinaa la laakiin wli heshiis ma aysan dhicin arsenal laba dalb ayaa hore looga soo diiday dalab sadexaad ayna u diyaarinsa lakin mancster city ayaa meesha xoog ksoo galawaa doon kooxdakubadacatwegam in xidigan heshiiskiisa e qeyb kadhigto xidiga reer eglannia lagu magaca i oo jira maadaama kooxda kubada cagtwetngham ee raadinsa dldri bedelkiisa maadaama laga soo diida xidiga balina ou ciyaarkooxdakubada cagtam iygamilauoon marka koodakubadacatwetgam waxay u arkaan xidiga dln rbedkiisa la siiidoono marka kooxda kubadda cagta westerham waxay heshiis ay la galayaan kooxda kubadda cagta city haddii taas ee dhacda arsenal xidigii bartilmaameedka inta ugu badan u ahaa taas ayay ku weyi doontaa sida e s b n ee soo qoreyso kooxda kubada cagta manchester nited ayaa usheegtay harri kn in uu ku qasbo kooxda kubada cagtaar sida loogu iibi laa kooxdakubada cagt ted labadan aad bay isugu baahan yihiin laakiin dhexdood waxaa ku jiro gudoomiyaha mayalka adag kooxda kubada cagta arisdan lykooxda mcstertedwaasheeg in harrikn kooxdiisku asbo sida loogu iibin laakooxdakubadacagttedxili xidig lag qimeeyo imilan oobond marka xiddigaana ayay u sheegaysaa si labada dhinac ee hoosh ay ugu wadaan sida daily meil ay soo qoreyso

buul damir ayaana soo qortay

glakiin barcelo ayaana gacanta udigta hesiiskan hor a dacay akiin si rasmi aayaa hesiikanwli lo goaagaaiiawaraaekooxa kubadacat mcrlgmagacaabo ernando ilaoo aa jira ayaa dhowr kooxooda bartilmaameed ag barcekaa waaaashgidigan in sauudi arabi uuaadi karo maadaamakooxaa sudi arabi a badigoobu jij jisida marka aoxamchrto igi ayaa hogaamina tartanka loo jiro saxiixa kooxda kubada cagta ee inri franfor weryahnkooda rondon olomani kaa kooxda kubada cagtanrrr ee mila kqime labaan kooxood ayaana la sheegaa kooxda jarmalka iyo kooxda rimer leag katirsan labadooda inay ku hardamaan weeryahnka reer faran oo lagu qiimay ilaamilyan oyr sida dalmei asoo qoreso iraanka kooxda kubadda cagta ee arsenal iskaga tegaa thomas barte ayaa xiise ka helay dalkaas iyo sacuudi carabiya marka uu ninkan ka taga kooxda kubada cagta ee arsenal waxa u qorsheysan inay la soo wareegto xidiga romelava kaasoo kooxda kubada cagta ee southhamptom ugu ciyaara marka arsenal xidigan thomas barte beddelkiisa dayarkaas reer biljam ayayna soo qaadan doonaan sida wararka ay leeyihiin macitoo suuqeeda aad dardar u yahay maadaama er ay gacanta kusoo dhigeen ninka dlc qalaale augu jiraan hadanawaxaa la sheegayaa in ay dhamaystir doonto wadahadalada xidiga jo gardi waxayna ku kalsoontaha kooxdakubada cagta ee barceona xidigani in ay heshiis la gaarto kaasoo kooxda kubada cagtarbi lizbk ay ku dooneysoinka badan iilan waay doonsa kala baxnaan wa alia wax kale suuqa ugu dhinnaan doono ma rabto kooxda kubadda cagta ee city waxay dooneysaa keliyi bartilmaameedyadeeda inay wakhti hore ay soo qaataan sida nnety minut ay soo daawaceyso kooxda kubaddacagta ee bayo mugin ayaa ufuran weriyaanka reer senegal saido mani oo soddonio koo jir ah inuu iskaga tago xagaagan kooxda maadaama lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee newcastle sida dhabille ay soo qoreyso kooxda kubadda cagta yuventus ayaa soo bandhigtay sideed labaatanjirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee yuventus u ciyaar reer faranse ande rabiot heshiis cusub kaasoo kooxda kubada cagta yuventus uu kusii joogayo laakiin heshiiskiisi wuxuu dhacayaa kowda julaay inkastoo doorbidaya ninkan inuu udhaqaaqo premier leagua kaasoo unitedkale la xiriirinayo iyo newcastle oo xiisaha ee soo gashay sida wararka ay leeyihiin ciyaareyanka qadka dhexe kooxda kubadda ko cagta ee arsenal iyo xulka talyaaniga ninka lagu magacao gorgina oo soaniyko jir ah ayaa doonaya inuu sii joogay kooxda kubada cagta ee arsenal inkasto oo xiiseeneysa kooxda kubadda cagta ee laaziyo xili kooxda kubada cagta e arsenal qad dhexe ee soo wadato ninkaan waxaa lagu waday inuu iskaga tagay laakin wuxuu sheegay inuusan ka tegi doonin kooxda ko kubada cagta ee arsenal sida wararka ay leeyihiin

intaasi haddaadan keenin xiddigeena midin siinaya ayay leedahay kooxda kubadda cagta chelsea xilli konton milyan laga soo diiday kooxda kubadda cagti unitedk sida dheila meyl ee soo qorayso aatmd ayaa jelsi weydiisatay in laga iibiy gnal garagal maadaama kooxdakubada cagtjl xidigaku qimailn on xiigan ayaa lasheega inuu ubedeli karoooxdubaacagtmdiigaqoikabadan iba eejm waxana doonaa rmd ina xidiga kala soo wareegaan sida dme a soo qorasomram ayaa hal tilaabo u jiro inuu kubiiro kooxdaubaa cagtmiaandiraaa sano ayun ka qaadandurni

kooxaha man united eyo newcastle ayaana ku biiray tartanka lagu jiro xidiga sideed ii toban jirka ninka lagu magacaabo gambia adam bojona nink udhashay reer gambia adama bojong ayaa la dhahaa markawa sideed iyo toban jir magaca yuusan ka yaabin xidigan waa xidig oo weeraryahan ah kooxahan isku haystaa xili xataa chelsea liverpool ee iyagana dagaalka ee dhanka kale a kaga jiraan sida dasan ay soo werinayso kooxda kubada cagtae bymugin ayaa doonaysa inay soo gabgabeyso kmilyan ooyr ay kalasoo wareegen kooxda kubada cagta ee naaboli maalmaha soo socda daafacan reer kuureya ayaa ninkaani mushaar ahaan kooxda kubada cagta ee bay u qaadan doona milyan sanadkii guud ahaan ninkaani wala seegaaqodobka oo heshiiskiisku e inuyaa ila ood lulmarkakooduagi waay doonea xidigan ina ku kalbaxdo dhowaan sida wararka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta manchester united ayaa weli ka harin xiddiga goolahayaha kooxda kubadda cagta inter milan andre onano oo todobaiyo labaatan jir ah kaasoo kooxdiisi ay ku dalbanayso konton milyan oo yuura sida sky sport talyaani ay soo qoreyso

ayuu ciyaar doonaa marka broshi bugentino wuxuu doonayaa wili number nine toos in loo keen haddii taageere jelese aad tahay

joyconselo heshiiskiisa waalkansala barcelon lacag la-aan ku qaata beeb u sameyn lahay laakiin maamulka city ayaaba ka weyn marka beb wuxuu leyaa savi wxlagu sheeg qaldinyaan wax aan ballogareeyay malahan ayuu leeyahay sida wararkaay leeyihiin kooxda kubadda cagti real madrid ayaa qorsheynayso xagaaga dam in shavi alonso ay ka dhiga doonto macalinkooda cusub xagaaga auaaara marka uu qandaraaskiisa dhammaado carlita angeloti sida dabille ee soo qorayso